halkan aan kala soo hadlayo waa iskuulka maxamed xirsi nuur cd oo dhawaan ay ka dhacday dhaxdo argagax leh waxaana iskuulkan lagu dilay macalin abdirahmaan macluu abiker oo kamid ah macallimiinta iskuulkan dilkiisa waxaa la sheegay inuu geystay wiil dhalinyara oo la sheegay inuu asiga iskuulka dhigan jiray laakiin dhacdu ay ka dhalatay gabar walaashiisa oo macalinku iskuulka ka buriyey dhawaan ayay ahayd markii shir jaraa'id halkan lagu qabtay ay ku qabtay midowga waxbarashada gobolka banaadir hayna sheegeen in ay muddo saddex maalin ah fasax geli doonaan kana bilaabanaysa maanta oo ah 17-da bisha waxaan u jeedaa inuu dhaqan galay fasaxii inta badan iskuulada ugu waaweyn magaalada muqdisho waa ay fasaxan yihiin maanta halkan in kala soo hadla geedkan waa geedkii lagu dilay macalin abdiraxmaan macluu abiker oo dadkii yaqaanay ay ku sheegeen inuu ahaa macalin runtii oo ahaa aad iyo aad macalin ahluddiin ah hafgaawan iskuulkan oo ka mid ahaa macalimiintii aadka lagu jeclaa wareen magacayga ciise cali xasan oo ka mid ah ardayda dhigata iskoolka maxamed xuseen nuur cd aamtaan waana lafsaaxsa darteed oo ahayd macalinkii dhintay ustaad macluu waxaan rajaynaynaa insha allah inaan cadaalad u helno waanu tacsiyeynaa insha allah weli waxaa xusid mudan in meydka marxuun abdiraxmaan macluu abiker uu ku jiro filinjeer aan la aasin ehelkiisana waxa ay sheegeen ilaa cadaaladda ay ka helaan inay aasi doonin laamaha ammaankana kuma guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan dilaagii dilka geystay cabdinaasir cabduqaadir saalax shabelle tv muqdisho